dagaalan waxba la isu reebanayn ayaa ka socda qoriyugoodii buuhood la dhexdooda maalintii labaad subaxnimadii hore ee saaka sidoo u bilaabmay ayuu socdaa ilaa iyo haatan labada dhinacna waxa jira khasaare badan maxaabiis ayaa la kala qabsaday sanad military ayaa la kala wareegay sidoo oo kalena magaalooyinka ayaa la kala qabsaday gutooyin ka tirsan ciidamada military ga iyo kuwa SSP oo iskarabsanaya maxaas ka jira gacansareynta ay sheeganayaan ciidan beeleedyada dhulbahantii oo ku horeeyay weerar warbixinteenana ayay ku soo koobayna wararkii ugu dambeeyay subaxnimadii hore ee saaka ayaa dagaal ka bilaabmay deegaamada qoriyugud iyo buuhood leh u dhaxaya ciidamada madaniga ah iyo kuwa militariga Soomaaliland gutooyinka ka midka ayaa difaac ku jira hase yeeshee waxa weerar ku soo qaaday ciidan beeleedyada beelaha dhulbahantii kuwaasi oo bartilmaameedkoodu yahay inay la wareegaan magaalada qoriyugud waana mid ka mid ah hadafyadooda ay leeyihiin ee isku ballaadhinayaan saddexdan gobol ee bariga Soomaaliland ku yaalla waxayna bidayaan dagaalada ay haatan ka bilaabeen deegaamada tan inay chaanis haystaan maadaama oo doorasho iyo olole ay Soomaaliland ku mashquulsan tahay tanina waa sababta ay daandaasiga iyo duulaamada u soo laban laabeen dagaalkii ugu xoogga badnaa uguna khasaaraha badnaa ayaa maanta dhacay kaasi oo soconayay in ka badan 12 saacadood oo xiriir ah gurmado kala duwan ayay helayeen ciidamada ishuban ee beelaha dhulbaxantee kuwaasi oo ka kala yimanayay magaalada Laascaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Garoowe dhinaca militariga gutooyinka ka tirsan iyo ciidamada madaniga ah ee iskalabsanayay ayaa arooryadii hore guulo wax ku ool ka gaaray dagaalka sida ay la wareediyadu sheegayaan waxana ay qabsadeen go'an dhaali oo ku taala duleedka magaalada Buuhood hase yeeshee gelinkii dambe oo gurmado tiro badan ayuu yimaadeen iyadoo ay difaaca ka galeen deegaankoodii hore halkaasi ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inay gaareen ciidamo kale oo gurmad ah kuwaasi oo dib u riixay ugu dambeyntii ciidamadiisa soo baahaystay ee weerarka ku soo qaaday deegaamada tan ila wareediyada ayaa intaasi ku daraaya in ilaa 2 gaari laga qabsaday saanad military oo gaaraysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan xadigiisa la ogaan karin inta uu leegayay dhinacyada balse ila wareediyada xogogaal helayso ayaa sheegaya in jab weyni uu soo gaaray dhinacooda oo taliye ku xigeenkii cabdimadoobe ahaana taliyihii hoggaaminayay ciidamadan weerarka soo qaaday ayaa halkaasi ku geeriyooday sida ila wareediyadu ay xogogaal u xaqiijiyeen tanina waxa ku cadaynaysaa inay jab xoogan la kulmeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday dadka deegaanka qoriyugud dhinaca kalena maxaabiistii ugu tirada badnayd oo maanta dagaalka lagu qabtay ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Burco dhinaca gutooyinka ka tirsan militariga Soomaaliland iyo kuwa madaniga ah ee iskarabsanaya ayaa khasaare jira hase yeeshee aan si rasmi ah loo ogaan karin maadaama uu 12 saacadood ee ugu dambeeyay uu socday dagaal qaraari isgaarsiinta iyo sida war loo kala helaanaha ay aad u yareen gurmadyo kala duwan ayaana ka baxay magaalada Burco oog iyo meelo kale oo badan dagaalkan haatan qarxay oo ay iyagu awooddoodii isugu keeneen aagan Buuhood leh ayaa u muuqda mid aan istaagayn ee sii xoogaysanaya ilaa iyo lagu kala calaf qaadanaya aan hakad iyo nabadgelyo laga qaadanayn waddadii ay ku guuleysteen dirirtii magaalada Laascaano ayay iyagu weli hayaan waxa ay soo duubayaan muuqaallo waxba kama jiraan kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay gacan sareeyaan waxaana ay majara habaabinayaan dad badan oo baraha bulshada ku jira balse xaqiiqadu waa inaanay guulaha ay sheeganayaan waxba ka jirin waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan khasaaraha soo gaaray inta uu leegyahay iyo guuldarrooyinka waaweyn ee ay maanta la kulmeen